قدد كوميشكا دورشوين كسومالي لانا يوحي كلمكا لدوان لقاتين شير قدونكا سرسره قلياشا قورتيدا يوكيلة دا سومالي لان يوغونا كلمدا سيكا قوضاها اللي قادشا دي كاردرك عود بحين تا دورشا دا يدوان كسو قبا قبو دي قبالة دا سومالي لان يدورشا دا مدح تيني مدا يلا فيلا يني سند كان قديسا كاقبسون تا قدا دالكا وحنا هالكاسي وغورينكا اللي عبدقاد ديري ما ورسامي قدوميها كوميشكا دورشوين كسومالي لان way u heeriyaan xubnaha guddidaasi iyagoona uga warbixiyay shur gudoonka waxyaabaha uu qabsomay oo ilaa hadda ka maamulad baan doonayna marka wixii aan qabannay ee noo qabsomay ee iyo waxay noo dhiman iyo diyaar garowga doorashada yaaka waxaan maayay inaan la socodsiina door bidnay ee nigeeda idana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa September sanadka 2017ka ay soo gabagabowday kaar qaybintii gobolada oo dhan si fiican looga qaybiyay ee qof walba la gaarsiiyay kaartiisii intii la helay dadka wixii kale ay soo noqdayna komishanka doorashooyinka ayaa haya ee laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyay tir fiican oo loo qaybiyay ee marka waxaan oran karnaa weyn ku guuleysanaa haddii tahay diyaar garowgii hore iyo haddii tahay kaar qaybintii iyo haddii tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba waxay isaguna runtii aad u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaararkii soo noqday waxaan ku jirnaa tiritoodii waxaan sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii ayaynu labadaba ugu jirnaa waxa haddana inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo sidoo sharcigu faray ay tahay inuu xisaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen oo ku salaysan goob kasta inta kaad ee lagay inta warqadood ee lagayn doono si aan uga digtoonaano in hadda warqadaha la soo dejiyay qaar baa lagu codeeyay markii horeba uu si way si taala xogta qofka magaciisa si yaala sawirkiisa si yaala tirada xisbiyadana markii horeba waa la siinay tirada dadka ka codeynaya goob kasta qalabkii doorashada lagu gelin lahaa ama agabkii doorashada nooc u yahayba waxa la leeyahay dibad looga baahnaa kontraageedii waanu baahinay caalamka loo baahiyey shirkado fara badan oo ajnabiya ayaa soo tartamay waa la qiimeeyey kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu qualitiga wanaagsanaa waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay iminkana waxa ku jiraan qorshihii daabacaddii soo dejinta qaarra iminkaba soo fuulayaan alaabtii dhowaan wayna imanaysaa geestooda shirgudoonka sarsare ee golayaasha guurtida iyo wakiilada waxay bogaadiyeen xubnaha komishanka doorashooyinka iyaguna halkaasi uga soo jeediyay duco iyo dardaaran idinkana taariikh waxaa idinku filan tiimkiinaasi doorashadii ugu xasanayd in dad qabateen lagu guuleysto lagu kala adkaado la ysku hambalyeeyo bejcsubaynoofurno laakiin tii ugu muhiimsanayd ee dadku wada eegayaan ayaa idiin hadhay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa taana inaad ku guuleysataan runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaha ka yare duwan tahay ama ha ka adkaato ama system kubadda systemka maaragtay ha ka yaro duwanaado keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan diinuna aada ku maaragtay mutidaan oo go-aankiinuna uu noqdo dee go-aan adag waa cidruus cabdilaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa